madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta khudbad sanadeedkii ka jeediyey labada gole qaran ee golaha guurtida iyo wakiilada ee Soomaaliland. Haddaba markii uu soo dhammaaday khudbaddaasi uu madaxweynaha Soomaaliland ka jeedinayay labada gole qaran ee Soomaaliland, ayaan aragtiyadooda wax ka weydiinay qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada iyo guurtida ee uu maanta khudbadda u jeediyey madaxweyne Biixi. Xildhibaanadani oo ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen: khudbad qiimo leh inuu ka jeediyey labada gole, laba qodob oo muhiim ah uu ku jirayna aad baan usoo dhoweeyey runtii anigu shaqsi ahaan. Qodob wuxuu ahaa qodobka Soomaaliya iyo Soomaaliland iyo qadiyadda gunistaanka Soomaaliland iyo imaatinka farmaajo ee warka turkuteenka ah ee suuqa baryahan laisla dhex marayay, halkuu ka istaagay aad iyo aad baan usoo dhoweeyey arrinta iyadaa. Waxaan horeba u shaaciyey inaan la joogin xilligii madaxweyne Soomaaliya ka socdaa uu Soomaaliland soo booqan lahaa. Waxaa iman kartaa oo keliya taasi marka ay gunistaagi Soomaaliland ogolaadaan, markay ogolaadaan inaynu labo gobol oo siman oo si siman u midoobay iminkana si siman u kala tegi kara waxna ku wada heshiin kara ay noo arkaan. Laakiin intayna sheeganayaan ilayn annagaa madaxweyne u ah uma arko in madaxweyne na sheeganaya uu dalka ka soo dego uu halkan na yimaado. Arrintaa halkuu ka istaagay aad iyo aad baan usoo dhoweeyey. Qodobka labaad ee kale ee uu ka hadlay ah maxaa la yidhaahdaa xisbiyada siyaasiga ah waa soo dhoweynayaa iyadana. Waxaan u arkaa inay tahay arrin loo baahanyahay, waayo dimuqraadiyaddii Soomaaliland iyo hannaankii doorashooyinkii Soomaaliland waxaa la ciifiyey oo dib u dhaca intaa la ku keenay waa saddexda xisbi qaran kala reebi maayo, xisbiga xaakinka iyo laba xisbi mucaaridba iyagaa mas-uul ka ah dib u dhaca doorashooyinka iyo hannaankii dimuqraadiyadda ee dib u dhacday Soomaaliland. Marka in la furo oo ururadii dib loo furo, xisbiyadiina la furo oo tartan la geliyo oo ay soo baxaan xisbiyo ku munaasib ah in ay dalkan hogaamintiisa u tartami karaan, isla markaana hannaankii dimuqraadiyadeed ee Soomaaliland ka jiray dib u soo celin karaan, aad baan soo dhoweynaya. Waa arrin loo baahnaa. Khudbadina waa khudbad constitution oo sharci ah, inuu madaxweyne kasta uu yimaado hor u yimaado labada gole. Waa soo dhoweynaa khudbadiisa. Waxaanan qabaa in qodobo dalku u baahan yahay uu taabtay ta ugu weyni ay tahay ururada la furaayo iyo xisbiyada la furaayo iyo doorashada dhacaysa. Waxaa ka muhiimsan ururada la furaayo, waxaa ka muhiimsan doorasho dalkan inay ka dhacdo. Waxaan qabaa inuu ayiday oo adkeeyey in ay doorasho dalka dhacdo, sida kaliya ugu dhacaysa ayaan ku confirm garaynaa tahay urur la furaayo, golayaasha deegaanka oo doorashada gala, golaha wakiilada oo doorasho gala, in labadaba ay golayaashu dib u diyaar garoobaan inay doorasho dalka ka dhacdo. Laana doorasho la-aan dimuqraadiyaddii waxay noqonaysaa tabcaan, doorasho la-aan waxay noqonaysaa in institutionada inay fadhiistaan, doorasho la-aan waxay noqonaysaa in ashkhaastan 15 soo taagnay ay daalaan oo ay ka gaabiyaan wixii qarankan u doortay oo ahayd adkeynta iyo ilaalinta hadba dowladdii waqtiga dalka gacanta ku haysa. Khudbadda waxaan arkaa inay ahayd khudbad taariikhi ah. Waa markii u horreysay ee runtii anigu dareenkaygu markuu madaxweynuhu khudbinayay uu dareenkaygu aad u kacay markuu ka sheekeynayay taariikhda Soomaaliland. Waxaana jeclahay dadka dhalinyarta ee reer Soomaaliland ee aan aad u aqoonin taariikhdoodii inay dhegeystaan khudbadda madaxweynaha. Khudbadda madaxweynuhu qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa inay maanta la go'aamiyey iyadoo loo marayo golaha wakiilada in xeerkii number 14 ee horey lagu aasaasayay in wax ka beddel kaanu sameeyo. Tanna waxay ku timid sida cad oo markii ay madalis noqotay inay xisbidu ka heshiin waayaan qaabkii doorasho dhacaysay iyo qaabkii iyada loo doorinayay komishinka doorashooyinka. Waxaasoo markii iminka ayna soo jiitameen maadaama doorashooyinka yihiin waxyaabaha caalamka aynu ka yimino. Waxa maanta wanaagsan in sida uu madaxweynuhu sheegay in ururadii la furo, cid kasta oo han siyaasadeed leh oo qaranka Soomaaliland ka mid ah in maanta mar labaad saaxadda siyaasadda timaado si ururadu ka qayb galaan. Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Star TV, Hargeysa.